kulankaasi ay ka soo qayb galeen gabdhaha wax ka barta qaybaha kala duwan ee jaamacadaha ku yaala gobolkan Banaadir ayaa looga hadlay doorka ay haweenku ku leeyihiin mujtamaca ay ku dhex nool yihiin iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen joojinta colaadaha iyo jahliga rageeyay guud ahaan dalka Soomaaliya. Kulankaasi oo shir guddoominaysay guddoomiyaha ururka Rajo Xabiibo Sheekh Xuseen Maxmuud ayaa ugu horeenba tilmaantay. Barnaamijkan ku talagalnay maanta inaan ka hadalno wuxuu yahay ciwaanka dowru lmara fi islaax lmujtamac, doorkay gabadha ku leedahay islaaxa ama hagaajinta mujtamaceeda. Xaqiiqatan waa mawduuc aad iyo aad u baaxad wey. Saan ognahay gabadha waxaan dhihi karnaa annisaau ka rijaal cadadan, ama way ka badan yihiin dumarka cadad ahaan way ka badan yihiin raggaan dhihi karnaa fii haadihi lxaala markii loo eego weliba khaasatan dalkeenna. xaqiiqatan marka ay taas tahay maxaan ku idhaahdaa waxaan noqon karnaa sidii dee awalba sheegidiinteena ay sheegtay inaan nahay shacabka nuskiisa. xaqiiqatan maantana waxaa u dhihi karaa dhibaatooyinka dhaca darteed way ka badan tahay. haddii marka la helo shacabka nuskiisa ama ka badan oo hagaagsan, waxaan u malaynayaa in dhibaatada maantana haysata laga bixi karo. waxaan halkaan ugu baaqayaa dhammaan gabdhaha soomaaliyeed ee ka xanuunsanaya dhibaatada maanta jirto gudaha iyo dibaddaba inay u istaagaan raggi soo celinta ummadda soomaaliyeed, inay u istaagaan raggi soo celinta ummadda soomaaliyeed si dhibka loogu baxo. halkaas waxaan noogu sawiran dad soomaaliyeed oo masfac ku dhacay, dusheedana waxaa noogu qoran dadkaas adigay ku sugayaan. dadkaas waxay sugayaan annaga waa insha allahu tacaala. marka waxaan rabaa wax yar oo halqudhig ah inaan sheego gabadha muthaqafada ee muslimadda ah. waxaan leeyahay anti amalu alyataama, anti amalu lumma bacda allahi fii cawdati majdiha min jadiid. adiga waxaad tahay rajadii ummadda ilaahay subxaana wa tacaala kadib mar rabaad ummadda soomaaliyeed inay sharafteeda dib usoo noqoto insha allahu tacaala. waxaan rajaynaa marka rajo wanaagsan inaad noqotid. maca dalika anti amalu lyataama walaraamil waltukaala. waxaad tahay rajada agoonka hooyo aabbahood waayey, gabdhaha garoobada ee nimankooda waayey, iyo kuwa carruurtooda waayey. waxaan rabaa marka su-aal aad iyo aad muhiim u ah maadaama aan rajadaas nahay. laqad shabat innaaru fii diyaarina, dab wuxuu ka kacay guryaheenna dhexdiisa. famaadaa calaynaa nafac, maxaan samaynaynaa, maxaa waajibna waa inaan samayno. hal naqifu maktuufa laydi, gacmaha miyaa issaarna, am nusaaricu fii itfaa'iha, ama dabkan guryaheenna ka kacay waxaan u degdegaynaa inaan damino. waxay ila tahay waxaan u degdegaynaa inaan damino. su-aashaas jawaab ma rabto, way ka dhan tahay biidni illaahi tacaala. sidoo kale mid ka mid ah gabdhihii wax ka baranayay jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho oo aanu weydiinay bal waxa ay ka faa'iidee kulankaasi aqoon-isweydaarsiga ayaa iyana tilmaantay. yani annaga laftigeen dadka wax bartay oo qalbigeena waxaa u malaysa inuu xoogaa boor saarna boorka inay naga jirta aan aaminsanahay maanta oo wax badan aan isahay ma samayn kartiin ama ma qaban kartiin aan maanta aaminsana inaa aniga nasad ahaan oo istaagi karo gabdhaha saaxiibada walaalaha ila mid ahan yani maanta ay ila dareensan yihiin aan rajaynaya. haddaa fikirkayga soo kaba oo in gabdhaheena soomaalida ama gabar walba muslimad ah yani si ay wax u barato oo bulshada ay wax uga qaybsato waxaan kusoo kaabi lahayn aniga asxaabkeena fikirkii usoo arrisay in ugu horeyn la helo kalsooni ka timaada gabadha xaggeeda yani ee aaminto inay tahay fardi ama qof ka mid ah bulshada. hase yeeshee kulankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay wadaan wacyigelin ku aadan sidii loo joojin lahaa colaadda ragaadisay Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda ah.